qashinka iyo biyaha wasakhaysan ee lagu soo daadiyo nawaaxiga deegaanka Jazeera, gaar ahaan xeebta, ayaa saameyn ku yeesha dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa u soo dalxiista halkaas. Dhalinyaro la magac baxday xalka Afrika ayaa bilaabay inay wax uun ka qabtaan dhibaatooyinka qashin ee lagu soo daadiyo magaaladii nawaaxigeeda. Waxay u beddelaan wax soo saar anfacaya dalka iyo dadka qashinkaas. Iyagoo aasaasay warshad qashinka ka dhigta agabka guryaha lagu dhiso. Tusaale, caagadaha iyo bacaha lagu soo daadiyo gudaha magaalada iyo nawaaxigeeda waxaa soo ururiya dad danyar ah. Waxay u iibgeeyaan warshaddaas si ay uga helaan qarashaad ay ku maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskooda. Axmed Cabdullaahi Cabdulle, oo ah maareeyaha warshadda qorsheynta deegaanka cagaaran, ayaan weydiiyey goorta ay ogaadeen in qashinka magaalada ay u beddeli karaan agabkan. Warshaddan waxay qabataa, waxay soo saartaa jilayga guryaha la saaro oo ka samaysan caagta magaalada Muqdisho. Qashinka laga soo qaaday iyo magaalada banaankeeda la geeyey ayaa dib dadka u soo celiyaan. Waxaan ugu dhaliyey maadaama aragnay in magaalada Muqdisho ay u baahan yahay in dib loo nadiifiyo, bilicdii la soo celiyo, qashinka magaalada laga qaadana uu noqdo wax dib loo isticmaali karo oo faa'iidana u leh. Faa'iidadiisana ay noqotay laba mid, ay noqotay midna dadkii dib meeshu degnaa ay dhibaato ay ku qabeen cudur ahaan iyo muxuu ahaa caafimaad ahaan iyo bay-addii oo xumaatay. Dadkii marka waxaan qorsheynay inaan soo saarno warshad samaysa jilayga laga sameeyo caagta iyo bacaha. Nuurto Yuusuf waxay ka mid tahay haweenka caagadaha ka keena magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Waxay u soo iibgeysaa warshaddan. Taqooska wixii inta ka helna leh ilma loo waxyeelaa. Wax kale meel kasoo gelaay kale ma qabno. Waagoo maxaa qaban jirtay? Waagoo dhaqdhaqoo awareen jirnay guryaasha. Bal ka waran marka farqiga u dhexeeya tan iyo tii hore. Tii hore ee wal waayo saas ma loo helo. Caagta had helnaa. Dhaqoo had si farban ma helnaa. Qashinka badan ee lagu daadiyo duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Jasiira, dadyo badan ayaa soo ururiya, waxay keenaan halkan, waxaana laga sameeyaa waxyaabahana ay ka mid yihiin saqafka la saaro guryaha iyo sidoo kale sunta lagu bacrimiyo beeraha. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa fursado shaqo abuur ka helay warshaddan, iyagoo soo saara noocyada kala duwan ee saqafka kore lagu dhiso guryaha. Waayo shaqo abuur fiican baan aan kala kulmay. Fursad qaaliyo weyn meeshaan waxa waaye. Noloshayda ayaan isku maareeyaa. Shaqo fiican ayaan waxa weyn kala kulmay. Bilkaygaan ka helaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV Muqdisho.